dawladda hoose ee degmada barbariye iyo walaal deegaanka ay fan badan ku bixiyeen dagaaladii la galay taas oo dad dhulka kale deegaanada kale Soomaaliland bal qabay haddana ay wax mashaariic ka istaageen tusaale ahaan Hargeysa oo kale anigu yaqiinsanahay ama anigu aaminsanahay Cabdirasaaq ahaan in golaha deegaanka hadda fadhiya ay yihiin kuwii ugu macnaha yaraa ee Soomaaliya deegaankaasi gobolka saax weli degmada barbariye Soomaaliya waxaan ku 32 mashruuc baa miisaaniyadda inta laga loo qorsheeyay in lagu qabto 32 ka mashruuc 20 mashruuc wax fulitaan ama male looma dhaqaan waxa kale oo iyadu ur ku taalay igu noqotay in haddana la ansixiyay miisaaniyadda 2024 oo ka hooseysa oo daros ahaan ka hooseysa tii sanad kore 2023 waxay 460 bilyan halkay tani tahay 406 bilyan laakiin de inay hoos u dhacdo iyo inay kor u kacdo midna macna kuma fadhido haddii tii hore ee macnaha badnayd 15 milyan ku dhawayd wax qabadkeedii la la'yahay tii doona uu ku taal iyo isla xisaabtan la'aan ay muujinayso ogolaha deegaanka ay muujinayso nabad dawdayaal meel kastood ku sugan tihiin hadda barbarkayga waxa taagan garyaqaan Cabdirasaaq Sancaani oo kamid ah aqooyahanada ka soo jeeda gobolka Saaxil aqooyahanku waxa uu bartiisa Facebook ku baahiyay qoraal uu kaga hadlayo daraska miisaaniyad sanadeedka 2024 ee golaha deegaanka ee degmada Barbara taas oo uu sheegay in odoroskii ka koray 2023 ay galdalooyin farabadan ay ka taagnaayeen dhinaca mashaariicda oo aanay fulin bal Cabdirasaaq oo aan kula kulanay magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiin doonaa galdalooyinka uu sheegayo goobaha ay ka jirto iyo mashaariicda aan ilaa hadda la fulin iyo sanadkii dambana ay odoroskii miisaaniyad sanadka 2024 ay ansixiyeen golaha deegaanka ee Barbara ku soo dhawaa Cabdirasaaq telefishinka CBA bal waxaad aragtay sidaad sheegtay 25 bishii hore February waxaan bartay Facebook ku baahiyay wax qabadkii miisaaniyadii iyo mashaariicdii sanadkii 2023 ee dawladda hoose ee degmada Barbara oo muddo aan baarayay mashaariicda iyo miisaaniyadaasi sida ay u suurtagaleen ay ii soo baxday in wax ka suurtagalay ay ahaayeen wax aad u kooban ama aanay jirin 13 August 2022 maalin naxada waxaa fadhiistay golaha deegaanka kala fadhigiisay 7 oo ay ku ansixiyeen miisaaniyad dhan ka badan 406 bilyan oo cash Soomaaliland oo u dhigmaysa haddaynu beddelo lacag ku dhow 15 milyan oo dollar lacagta mugaaleeg waxaa dhinac socday oo isla golahaasi ansixiyeen xamisow mashaariic dhan 32 mashruuc 32 mashruuc 12 mashruuc oo ka mid ah waxay ahaayeen mashaariic fulintooda ay cusub tahay halka 2 mashruuc ay ahaayeen mashaariic si sanadla ah u soo noqnoqota oo khusaysa maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka gob degmada oo imika muddo dawladda hoose gacanta ku haysay 12 mashruuc ee kalaba waxay ahaayeen mashaariic cusub oo sanadka ay maamulka xoolaha golaha deegaanku ay u qorsheeyeen islamarkaana lagu talagarsanaa in miisaaniyadda mugaaleeg 15 milyan ku dhowdhowey dollar in lagu furiyo waxaan ka xumahay in 2 mashruuc aan kuu sheegayo wax ka suurtagalay oo aanan ogeyn mooyaane 12 mashruuc ee kalaba sidoodii aanay fulin weliba 20 mashruuc oo ka midhi aanay fulin bale looma dhaqaaqin halka waxaa jira mashruuca 12-aad uu yahay dhisme ay dawladda hoose ee degmada Barbara ka dhisanayay lagu kordhinayo fooq lagu kordhinayo dhismaha 3 miisaaniyadooda ugu dambeeyay lacag qoonde aba loogu daray miisaaniyadda waxaad milyana haddana imika markii la bilaabay dhawaan baa la bilaabay haddana dhawaan sanadkii dhaweeyay markii la bilaabay waxa lagu qiimeeyay $1,300,000 lacagti lagu qiimeeyay waxa iyadoo deyn laga sii qaatay bangiga Dar es Salaam taasoo keenaysa in bangigii uu isaguna dusaar faa'iido saaranay lacagtaasi waxa markaa kuu soo baxaysa in 23 mashruuc 12 mashruuc oo ka mid ah ay yihiin qaar aan suurtagelin 20 aan waxba laga qaban ka wax laga qabtayna sidii loogu talagalay aan waxba looga qabanin maadaama 3 miisaaniyadooda ugu dambeysaba qoondo uu ku lahaa $1,500,000 oo ahayd in maalinta la bilaabayo oo sanadkii ugu dambeysay miisaaniyadda uu ku jiray in kun waxaan leeyahay $1,500,000 loo hayo inaan intiiba loo haynin laakiin dhibaatada jirta ay tahay in iyadii deyn loo doontay dursaar lahayd mashaariic ma jirto waxaan ku 23 mashruuc baa miisaaniyadda intaa laga loo qorsheeyay in lagu qabto 23 mashruuc 20 mashruuc wax fulitaan ama male loomaba dhaqaaqin maxaa hortaagan markaa de waxaa hortaagan waxa ay raadinayno
waxaan arkay waxaan ogaahay anigu warar ay dibadda ka sheegayeen qolada maamulka waliba fulinti oo aha in dalku dagaal la galay dawladda hoose ee degmada barbariye iyo walaal deegaanka ay fan badan ku bixiyeen dagaaladii la galay taas oo dad dhulka kale deegaanada kale Soomaaliland bal qabay haddana ay wax mashaariic ka istaageen tusaalahan Hargeysa oo kale ay ka mid ahayd meelihii uu saameeyay dagaalku dhaqaale ahaan uu saameeyay dibir shaahan uu saameeyay oo soo gaaray iyadoo sidaas tahay haddana mashaariicdu ismi taagay way socdeen iyo gudina loo qaadanay duruf kalena loo marin Hargeysa wax qabadkeedu u socday waxa kale oo doonaya xamso inaan ku daro saddex imika saddex sano ku dhawaad bay marayaan golaha deegaanka ma bilaaw bil laba uga xalay waxaan anigu yaqiinsanahay ama anigu aaminsanahay Cabdirasaaq ahaan in golaha deegaanka hadda fadhiya ay yihiin kuwii ugu macnaha yaraa ee Soomaaliya deegaankaas golka sax waliba degmada Barbara Soomaaliya sababtuna inay tahay in saddexdaas sano wax mashruuca oo macna la oo la sheegi karo oo degmadii ka furay aanu jirin wax la sheegi karo oo la taaban karo oo loo karo waxa samaynaa laha inaanu jirin ay ahaayeen iyaga iyo shaqaalihii shaqaalaweynihii dawladda hoose degmada Barbar waxa qaar mushaar u qaata waa miisaaniyad loo soo saaray miisaaniyad tir badan oo loo soo saaray in lagu mushaar qaato si kalena loogu noolaadaa laakiin aan wax horumarin iyo wax qabad la socon marka arinta aan baahiyay ee cadeymaha aan raaciyay oo aha mushaariicda iyo miisaaniyadduba horta taas ayay ahayd waxa kale oo iyaduna uu ku taalay igu noqotay in haddana la ansixiyay miisaaniyadda 2024 oo ka hooseysa oo daros ahaan ka hooseysa tii sanad kore tii sanad kore 2023 waxay 460 bilyan halkay tani tahay 406 bilyan oo farqa u dhaxaya dadka kareeso farqaas ay ku sheegeen in saameynaha dalka ee dhaqaale uu yimi laakiin de inay hoos u dhacdo iyo inay kor u kacdo midaba macna kuma fadhido hadii tii hore ee macnaha badnayd 15 milyan ku dhawayd wax qabadkeedii la leeyahay tii doomana uu ku taal iyo isla xisaabtan la'aan ay muujinayso ogolaha deegaanka ay muujiyo golaha deegaanka mas'uuliyadooda waxa kamid ah inay xisaabtan sameeyaan waxa kale oo kamid ah in ummada matalaadeed ay u soo celiyaan oo isla xisaabtanka ay arkaan duruufo u iman karaan waxba qaldami karaan ummadu si kale wax ugu dhici karaan waxa ku dhacay lagala soo noqdaa la sheegaa laakiin marnaba ma aha in inta la shuuqsado mid kale gacanta loo taago oo mas'uuliyad darre intii ka badan la muujiyo way intaad ogtahay wax isla xisaabtana may sameeyeen golaha deegaanka ee hadda jira dema filayo sababtan aanu filayn wax weeyaan waxay noqon lahayd inay ta dambe ka fikiraan ama wax la qaashiyaan in 460 bilyan oo kaasha ama 15 milyan oo dollar mashaariic la aan ku dhacday sanadan intay soo fadhiistaan haddana ay gacanta u taagan miisaaniyadii dambe iyagoon ummada wax ugu soo xun waxaan soo staayago qoloyinka dawladda hoose dadka ku ururiya garoono isugu yeerama marka ay wax ka tabaxsiyaan sanadadii hore iyagoo leh waxaanu qabanay baan nagu la xisaabtamay sanan idin sheegayna laakiin sanadkan ma awoodi karaan ma filay way ugu dambeyn aan Cabdirsaaq Barbara waa magaalo qadiimiya waa magaalo dalxiiseed waa magaalada xudunta waa ganacsiga Soomaaliya sidoo kale waa gobol dalxiiska ku fiican haddeen waliba Barbara eegno Barbara dadka ka hadla waxay sheegaan inaanay Barbara aanay fidin sida magaalooyinka kale ee Soomaaliya boo fidaya waxaad isleedahay Cabdirsaaq way hortaagayeen Barbara inay fido walaalo waa runtahay Barbara waa magaalo qadiimiya waa magaalo taariikheed waa magaalo ganacsiyeed waa magaalo qof kasta oo reer Soomaaliland uu dhankeeda eegayo sababtuna ay tahay inaynu taxadun weyn waa magaalo mustaqbal fiican leh waana anigu isleeyahay muddooyinka soo socda dawladnimadeenu macnaha yaranayso waxay Barbara noqon doontaa xuduunta ugu macnaha badan soo reer Soomaaliland leeyahay meesha dawladda ay joogeen iyadoo saasi jirto oo waxa soo macnaa inuu garanayo waxa soo muhiimada waxaa dhinac socota magaaladu inaanay fiditaankeeda badnayn sababaha ugu waaweyn haddaan isiraahdo qodob 2-3 ka sheeg waxaa kamid ah kow qaabka dhul bixinta dawladda hoose ee degmada Barbara ama maamulka degmadu waa maamulka kaliya ee golaha deegaanka waa maamulka kaliya ee gacanta ku haya dhulka degmada dalka inta kale kama hayso laakiin Barbari waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale dhulkeeda waa dhul ay dawladdu gacanta ku hayso haddii mid dhaxatay iyo haddii mid hoosatay bixinta iyo ku takrifalkana ay u leedahay oo aanay bulshadu lahayn sidii magaalooyinkeena kale aynu dhul la'aanta ugu nahay taas waxay keentay in qaabka loo maamulayo bixinta dhulku ay noqotay qaab ka leexan wadadi karitaanka magaalada ku keenay lahayd laba tusaale ku siinaya labada dhinac ee magaalada marka soo baxaysa dhanka Burca u baxaysa iyo dhanka Barbara u baxaysa dhanka Hargeysa u soo baxaysa ma leeyahay
وهي إن دول كي مجانا ده كل واحد مجانا ده كم بالكيد ده هي الدكسيمة لها أجن عصام لقنا جاي وجن عصتهم أي حرية وين يهنجر وين يكسر ما يستان وأنا هين أجي لوجو تلاقي لقى عصي جن عصي كنوكري دول لوجو تلاقي لقى أجن عصي ومجانا ده الحديدية دي أي حلقة ده جاي أجن عصي وأمرك هو قلوين كي كريدم بي بقول ياشي دعاء كي كريدم بي قابك في مامري قلبه قلب كاس تسوى عن تيم أنت مركان دول دانتو إيه أندوني دول كائن ده أنا دول دكسيمة رهتنيو هل بلور بدا شرع كسيريا ميل الدكتور شرع كسيريا بس ديتو من شركه ويراد دولكي ان ديغه waxaa laga seenaya meel aad u fog aad u fog magaalada ka fog waxa way degsiimada ka fog deegaanka ka fog arradeedu mararka qaar suurta kale tahay inay arre la degi karaan ama wax ka dhismi karaan taas waxa ay gaartaa marka qofkii deegaanka uu yeesho iska gaadho kale magaalada uu ku jiro ama magaalo kale uu qabto qodob qodobka qaabka loo maamulo bixinta dulka waxaan islaahay waa qaab keenaysa inay magaaladu aanay kureen qodobka labaad waxa weeyaan meelaha dadka la siiyay da facilities miyalan leer ma jiro biyo ma jiro waxa ma jiraan taasina waxay keenaysaa da in qofka aanu ku talageli karin magaaladu magaalo xeebeed magaalada sida magaalooyinka kale qaboobaha ay inta la iska siiyay qofka uu noloshiisa halka ku wadanayo dadku isku raacayaan duruufta noocaas ma aha waa magaalada duruufta ugu badan qofka khasbaysa ay tahay horta cimilada haysata iyada jaangooyinaysa qofka noloshiisa qaab ku noolaanayo taasina waxay keentay maadaama facilities kii waxyaabi qofka uu baahray si uu meesha degsiimo ugu noqdo xitaa haba dhawaatay aanu haysanin qodobada aan isleeyahay horta way ugu muhiimsan yihiin qodob kale aanay markaa uu sii raacay bulshada ay dhawayto waa qodobka leerka waxa aan isleeyahay magaalada wuxuu ka saaray bulsho badan degree bulsho badan degree oo ka saaray markuu leerki fariisan way qiimeysiina kacay ee uu noqday qiimo waxa weeyaan isticmaalkii dadka lagu baablo si ugu jirto وانتو استعمال كده تكون كعي يكسيك عادي عارف ليه قضبة لا سواء قضبة لا كينة إن بربري أي نقطة مجالة أي نقطة إن صدق كل شيء وجود ما يصير كوريتان كده ويه هاي أحلى شيء كلام واحد معنا الحين القبطة يعني طيب وجود ما فرنت هذا درس سو ما ملك قبل كده كده مدام والله ولا روح نود دري يعني ما ملك خرنا واحد ليه فرنت برضو دري فرنت أنا قدر واحد ورش شغلة قبلني سري لها كعب صدق شيء قبلنا إنسان مسؤولية هرت شغلة ومديت باتين مركين نقطة برشدة iyo marka noqoto qofka aanu ka dhiganay shaqaalaha ee masuulka ay u dhiibanay waxa ay ixtiraamka iyo qabka iyo karaamada iyo sharafta inay ku jirto bulshada laakiin deegaankaas imika iyo mar horeba waan idhin qabku wuxuu ku jiraa cidii shaqaalahay cidii shaqada loo dirsaday bulshada shaqada u dirsatay ee shaqaalaha ahayd baa wuxuu ku jiraa qab ay ahayd inaanu ku jirin waxaan ka wadaa waxa ay dadii maamulka iyo shacabku inta iskaga hor yimaadaan taariikh iyagoo baabuur wataa waxa ay ahayd in qofka maamulka uu ka dego intu dadku ugu shaqeynayaan dhaafayaan laakiin ma dhacdo waxaan kula dardaarmayaa horta mas'uuliyadda haysaan ee ilaahay gacantayda ka geliyo ummadaasina idin dhiibatay waa la idin kula xisaabtamayaa ee siday tahay uga soo baxa waa qodob qodobka labaad aniga amaantay muhiimkiina waxa weeyaan waxaan ku jirnaa oo deegaanka ku jiraa gabagabo waqtiga jiilaalka waqtiga qaboobaha bil rabadaana waynu gelaynaa caqabada ugu weyn intii sanadada ugu dambeysay lixda sanad ugu dambeysay berbera haysatayna la yarkaa kamid ah arintaasina waa arrin dhowr jeer bulshadeenu ka hadashay aniga cabdirsaaq ahaan aan mar hore ka hadlay waxaan door bidayaa anigu waxaan qabaa qofka maamulka waxbaa ka qaldami karaa mar walba waan qabaa waxbaa ka leexan karaa waxbaanay awooddiisu mararka qaar gaarsiisnay ummadda haddii aanu la wadaago waxaad ogaata iyada lafteeda mas-uuliyad daraa war waxaasa inaga xun ee sidaynu u maanaj karayna markay ka awood badato ummadda u soo celi qodobka layrku waqtigan aynu ku jirnaa laga faa'iidaysan karaa cillad kasta oo layrka xamsa ku jirta in la socdo waa waqtiga ugu baahida yartahay macnaha waqti markasta way u baahan yihiin dadka deegaanka layrka laakiin waa loo kala baahi badan waqtiga kulaylaha ah aad bay ugu baahday waana waqtiga layrku ku timaada caqabado war hadday caqabadi jirto xal idin ka baahan tahay ama wax ka xun yihiin warshadii iyo layrkeedii oo ay aroorta maalinta xagaa inugu noqotay magaalada kululaato maxasta iyo waxa weeyaan maatida dhibaato ku imanayso oo ganacsigu istaagayo xumaanayo maanta aynu xalka haysanaa inagoo wada jirnay aynu xalinay maanta ummadda hawsheega oo hadday timid maamulkooda ku filayeen xaliyaan hadday timid ay u baahan yihiin bulshadu la ogaatana lagu sheegaan oo arrintaasi yaanay inagu soo noqonin bil bay inaga xitaa xagaa bil bay inaga xitaa bishan waa rabadaan bil rabadaan miyaanu gelaynaa waa bil ogaadaa war bishaasaa ummaddu isu calool fayowdahay oo waxa weeye wax laydinla eegi karaa ee intaa bulshada soo hor fadhiisataan waxaa jira u sheega oo hadday xal u baahan tahayna xaliya hadday hawl kale u baahan tahayna sheega وفي أب وابلكيشن عصري أو كا قطرة يا ذيغنا نمانيليت سيدا ساد سهل إيفي سي بلاس حوالة تاج بانجيغا
iyadeeg isgaarsiinta oo ku suurtagelinaya in Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store ka ama Play Store ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.